aan runtii aad iyo aad ii soo jiitay adkaysanka dadka deegaamadan haday noqoto kuwa difaacaya magaaladooda shuhadaa haday noqoto goobaha caafimaadka iyo dadka ka shaqeynaya dhaawacyada yaala dad aan naxsanayn dad aan caraysnayn dad faraxsan dad aan barooranayn dad aad u adkaysan badan ayaan runtii ku soo aragnay duqeynta arxandarada ciidanka muuse biixi ay ka geysteen magaaladan iyo wixii ka dhashay burburka ku dhacay cusbitaalkii weynaa qaybihiisii kala duwanaa qaybtii dhiigga qaybtii caruurta yaryar lagu hayn jiray waadharkii arrintaasi waxay muujinaysaa meeshan ay ka dhacday xasuuq aan loo aabba yeelin oon la kala soocin waxa lala yaaba ah siyaasiyiinta isku dayaya inay kala saaraan muuse biixi iyo xukuumaddiisa iyo talaxumayaasha ku hareeraysan iyo waxaan ay ugu yeedhayaan ciidanka qaranka oo dadka degaamadani ay u yaqaanaan cadow ku soo duulay isuna bedelay hadda ciidan beeleed waxa meeshan ka dhacay waxay muujinaysaa in lagu talagalay in aan dadka degaamadan iyo degaamada lagaga soo duulay aad mooddo inaanay dib dambe wax dhex mari doona aanay jirin wax wada lahaansho siyaasad iskabadda hadalkeeda taasi way dhimatay xitaa isdhexgal iyo isdhexmar mustaqbalka dad aanay dhex mari doonin oonay ka dhaxayn baad mooddaa qaabka loola dhaqmay magaaladan iyo shacabkii degganaa magaaladan waxaa deggan dad lagu soo duulay muddo bil iyo barah duullaan iyo duqayn baa ku socota waxaad mooddaa somalilan wuxuu loogu yeeri jiray soddonkii sano wixii ay dhisayeen ama ciidan ahaa ama sistem ahaa ama siyaasad ahaa inay ku soo ururtay ay ku soo gebagabaysantay duqaynta iyo barakicinta magaalada laascaanood dadka magaaladan iyo gobolladan degani waa dad adkaysan badan waa dad isdifaacaya waa dadan laga adkaan doonin caqliga saliimka wuxuu keenayaa wax kastoo ku dhacay dadkan iyo dhib kastoo ku dhacay dhimashiyo dhaawac wuxuu keenayaa caqliga saliimka waayo marmarka qaar dee ilaahay subxaanahu wa tacaala fircoon ayuu u diray nebi muuse iyo haaruun calayhima salaatu wasalaam isagoo fircoon uu ku yidhi u taga fircoon faquulaa lahu qowlan layinan lacallahu yatadakaru aw yakhsha isagoo alle og subxaana wa tacaala fircoon kuu yahay iyo wuxuu ahaan doono fircoon u tago hadal deebacsan ku dhaha waa laga yaabaa inuu ama baqo ama wax kala garto waxaanu leenahay degaamadan dadka ku degan ssc iyo sistemka somalilan way u kala dhammaatay xaqadu waa taa hadallada isyaryeelka ka soo yeelaya burco hargeysa berbere mararka qaarkood ee aada mooddo in ay waali hadal ay tahay sool iyo laascaanood waa somalilan disandaad hawshaas inay dhammaatay waad ogtii naftiinaad been u sheegaysaan wuxuun caqligiinnu maydin siinayaa in bal mustaqbalka dadku inay xataa deris ahaadaan ama isdhex mari karaan taa inaad xeerisaan oo badbaadisaan wixii kala dhintee waxaan ma filayo yacnii ma filayo kumana ogeyn oo kumana aqaano caqli saliima oo tala saxa qaata hargeysa kuma ogeyn oo tala xumada iyo dhibka maanta ka taagan ba waa caqliga meesha ka soo fashay waxa weeye waa hargeysa iyo madaxa u sarreeya laakiin waxaa imanaysa maalin taladaa xumi ay ku soo oodanto horena goobjoog baa nagu ahayn wax badan waanu aragnay tala xumo noocaas oo kale ah tala diid madaxtaag soo oodmay markaa dhushay ka tidhi wayna imanaysaa ciidamadan dul fadhiya magaaladan laascaanood ee duqaynaya waa la saarayaa ama xoog baa lagu saarayaa ama heshiis baa lagu saarayaa taa cidna shaki kama jiro idinna waad og tihiin dadka deegaankan iyo caalamka iyo soomaalina waa og tahay xaqiiqadu taasay tegaysaa ma idinla tahay khasaaru hadba meesha uu marayo ugu yaryahaye marka aanu niyad wanaagsan ku hadalno
ولاد سوماليات تد سوماليا ده إسلامة سكون دي بشدوا له عندنا معنا وسمين ميس الدول يا خلتهن ما يدل الله خسارة أنت عناد كتشو كسان كسو كوبتان وآس كجب حدان دجا مدن كل وقت كبح الدون ثاني وحان رنتي آد إيه آد إيسو شيء تي أت كيسن كا دتك دجا مدن هذين نقطة قوة دفاعية مجال دودة شو هدا هذين نقطة قوة بها عافي مات كي دتك كشقين إياه داو عيدا يالا دد آن نحسنين دد آن عريسنين دد فرحسن دد آن برورانين دد آد وات كيسن بدن أيام رنتي كسو عرقني آد إيه آد ونبو قادين ايه ونبو هادين إياه إلهي سبحانه وتعالى قوش هيدا سيو انتي اللي متينا والشهداء دفاعي مقالة دي يدد كوديه الكودية إلهي نحريسي شنها كورابي انت داو عطينا هو بوغر دايو قد ما سنتي maanta waa 23-aad 2023 maalin isniina waxaanu joognaa magaalada Laascaanood ee lagu soo duulay ee la duqeeyay